dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. War degdeg ah, shirkii Afisione oo gebi ahaanba burburay isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasiirka warfaafinta ayaa afka furtay, isla markaasina ku eedeeyey Puntland iyo Jubbaland in ay diideen doorasho inay dalka ka dhacdo, shirkiina ku dhawaaqeen in gebi ahaanba halkaasi uu fashil ku soo dhammaaday. Marmarsiyo xooggan ayay helayaan isla markaasina maalmaha soo socda waxa ay doonayaan in baarlamaanka la horgeeyo muddo kororsi shirkii u dhexeeya madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ee ka dhacaya Afisione ayaa guuldarro ku soo dhammaaday kadib markii lagu kala booday qodobadii ugu adkaa halkaasi laysku mari waayey. Farmaajo waa uu tanaasuli waayey, Puntland iyo Jubbaland way ku adkaysteen, hase ahaatee gebi ahaanba waa uu soo burburay, beesha caalamka ayaa gacmaha afka wada saartay. Shirka ayaa fashilmay kadib markii la isku mari waayey dhowr qodob oo diiday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo sida calan sida meed iyo xogta ku heshay oo ay ka mid yihiin in ajandaha shirka soo socda lagu soo daro amniga doorashada gaar ahaan doorka hay-adaha amniga ee xilliga doorashada si loo ogaado cidda mas-uuliyaddaasi leh. Axmed Madoobe iyo Saciid Dani oo musharaxiinta mucaaradka kula midaysan madasha badbaado qaran ayaa qaba in kadib wixii dhacay 19 Febraayo markaasi oo ciidamada amniga ay weerareen musharaxiinta aan farmaajo lagu aamini karin amniga doorashada gebi ahaanba iyo midowga musharaxiinta ama qof kasta u taagan doorasho in lagu aamini karin. Farmaajo ayaa sidoo kale diiday in ajandaha shirka lagu daro dooda la xiriirta muddo xileedkiisa iyo kan baarlamaanka ee dhammaaday iyo in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto wadahadallada dhici doono. Gebi ahaanba gacanta ayuu ku dhuftay Puntland iyo Jubbaland kursiga ayay ugu istaageen. Siyaasiyiin badan ayaa u mahad celiyay Puntland iyo Jubbaland qorshaha farmaajo ee guracan isla markaasina uu doonayo in ay markhaati kaliya ka noqdaan sidii uu doorashada u boobi lahaa. Wasiirka warfaafinta xilka sii haya Cismaan Dubbe oo shir jaraa'id qabtay ayaa guuldarrada shirkaasi ku eedeeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland isaga oo sheegay inaysan rabin inay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ahi. Xukuumaddu waxay ay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed Puntland iyo Jubbaland aysan rabin in dalka ay ka dhacdo doorasho uu aas-aaskeedu yahay heshiiskii 17 Sebtembar iyo isfahamkii 16 Febraayo. Waana wax laga xumaada in labadaasi madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jihadiid aan doorasho ogolayn, ayuu yiri Master Dubbe. Farmaajo ayaa goorsii horeysay oo maanta ahay sida warbixintayna ku tabinay ogolaaday in ka qaybgalayaasha shirka la ballaariyo laguna soo daro qaar ka mid ahay mucaaradka, balse waxa uu diiday dhammaan qodobadii kale ee la doonayo in ajandaha lagu soo daro. Si kastaba ha ahaatee, saacadaha soo socda waxaa afka soo furan doono Puntland, Jubbaland, midowga musharaxiinta mucaaradka iyo qof kasta oo shirkaasi u dhuundaleela. Hase ahaatee, wararkayna xiga ayaa ku soo tabin doonaa maanta shirka fashilka ku soo dhammaaday gebi ahaanba dalka waxa uu sii gelinayaa qalalaaso siyaasadeed iyo tuhunkii laga qabay in farmaajo uu ballansado baarlamaanka isla markaasina muddo kordhin loo sameeyo. Calan sida meedia ayaa horey u sheegtay haddii heshiiskani uu fashilmo in farmaajo gebi ahaanba maalmaha xigo uu si toos u aadi doono baarlamaanka isla markaasina muddo kordhin loo samayn doono, sidaasina uu yiraahdo muddadaasi aniga ayaa laygu daray, dowladda waa ay sii shaqaynaysaa, doorasho nadiif ah ama doorasho qof iyo cod ah ayaa qabanaynaa. Xaaladda dalka iminka washwash ayuu galay. Fadlan nala joog oo daawo wararkayna degdega ahi. Dhinaca kale, Jeneraal Biixi oo war cusub ka soo saaray maanta duulaankii dhuusamareeb, Jeneraal Maxamed Tahaliil Biixi, taliyaha ciidamada dhulka oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in dagaaladii ciidanka xoogga dalka maalmahan ay ka wadeen qaybo ka mid ah gobolka Galguduud ay guulo ka gaareen. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay Al-Shabaab ku jabiyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Labidulle ee gobolka Galguduud, dagaal culus oo maanta Arbaco ahay ka dhacay, ayuu sheegay Jeneraal Biixi in lagu jabiyey ururka Al-Shabaab deegaana dhowr ahna laga qabsaday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad ayaa la wareegay fariisimo hor leh Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano dhanka koonfurta kaga beegan caasimadda Galmudug ee dhuusamareeb. Shalay madaxweynaha Galmudug oo furimaha dagaalka tagay waxa uu ballan qaaday in ciidamada laga taageeri doono wax walba oo ay u baahan yihiin inay helaan si xoreynta deegaanada Al-Shabaab uga qayb qaataan. Dhiirigelin culus ayuu soo siiyey Master Qorqor. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media. Xog xasaasiya Puntland iyo Jubbaland oo hal qodob kaga guuleystay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo isla markaasina uu ku qasbanaaday inuu ongalaado qodobkaasi oo ah in laga soo qayb geliyo dhammaan saamilayda siyaasadda sida Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo madaxdii hore ee dalka midowga musharaxiinta mucaaradka, wuuna ku qasbanaaday ugu dambeyna wuu aqbalay.
madaxweynaha mudaxleedkiisa dhamaada farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ee ku shirsan teendhada afisyoone ayaa maanta isfahamka gaaray mid ka mid ah qodobadii ugu adkaa ee la isku hayay sida ay ogaatay calansida media. Warkan oo xaqiijiyay xubna aad ugu dhowqaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dhinacyada shirka leh ayaa isku fahmay mabda ahaan in la ballaariyo shirka soo socdo isla markaasina ay ka soo qayb galaan saamilayda kale ee dalka ee aan horay qayb uga ahayn isla markaasina ay ka mid yihiin Xasan Sheikh Maxamuud, Sheikh Shariif Sheikh Ahmed, Cabdixaan Shaac Abdullahi. Dhinacyada ayaa isku fahmay in furitaanka shirka soo socda ay ka qaybgali doonaan guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaashii hore ee dalka, ra'iisul wasaarihii hore, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada qeyrab kama marna waa uu ka soo qaybgalaya qodobkani oo ay soo jeediyeen Saciid Dan iyo Axmed Madoobe, kuna adkaysteen isla markaasina ugu dambeyntii beesha caalamka cadaadis saartay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo kadibna uu ongolaaday ayaa ahaa mid uu aad uga soo horjeeday farmaajo. Waxaana hadda muuqata inuu madaxweynaha tanaasulay kadib maalmo badan oo la isjiidjiidayay. Ballaarinta ka qaybgalayaasha shirka ayaa sidoo kale ka dhigan inuu halis ku jiro heshiiskii 17-dii Sebtembar oo dowladda iyo beesha caalamka ay doonayeen in lagu saleeyo heshiis kasta oo cusub oo la gaarayo, maadaama xubnaha cusub ee ka qaybgalaya shirka aysan qayb ka ahayn heshiiskaasi, waxay ka dhigan tahay in dib loogu doodi doono. Qodobada kale ee ilaa iyo hadda aan heshiiska laga gaarin waxaa ka mid ahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday in uu saxiixo warqad xil gaarsiinta awoodaha, awoodana uu ku wareejiyo xukuumadda sida amniga doorashada iyo in tallaabo laga qaado taliyaashii ku lugta lahaa wixii ka dhacay weerarkii 19-kii Febraayo lagu qaaday mucaaradka iyo dibadbaxayaal nabdoon. Taasi waa la isku mari la'yahay. Kulamada ayaa sii soconaya ilaa inta guud ahaan laga xalinayo qodobada kale ee la isku hayo si loogu daro ajendaha shirka guud ahaan wadatashiga dalka. Shirka afisyoone ayaa barqanimadii maanta dib u furmay kadib laba maalmood uu hakad ku jiray. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo Shiinaha iyo Ruushka la gashay heshiis la xiriira muranka doorashada, ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Soomaaliya ay heshiis hoose oo muhiim ah la gashay dowladda Shiinaha iyo Ruushka oo qayb ka ah wadahadallada waddamada leh codka awoodda qayaxan ee golaha ammaanka qaramada midoobay. Labadan dowladood ayaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo u ballan qaaday in ay ishortaagi doonaan qaraar kasta oo Soomaaliya ka dhanahay isla markaasina la horkeeno fadhiga golaha ammaanka. Soomaaliya ayaa la sheegay intaa beddelkeeda ay Shiinaha iyo Ruushka u ballan qaaday iskaashi iyo in fursad wanaagsan laga siiyo tartanka gobolka ka socda ee dalalkaasi muhiimka u ah. Shiinaha ayaa horay u muujiyay mowqifkeeda iyada oo taageero weyn siisay dowladda farmaajo xilli ay cadaadis ku hayeen dalalka reer galbeedka. Qoraal uu bishii hore soo saaray safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa lagu yiri dowladda Shiinuhu waxay ixtiraamaysaa madax bannaanida iyo karaamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadday noqoto mid dhuleed iyo mid siyaasadeed, waxaana si adag u taageeraynaa nabadda, horumarka iyo barwaaqada Soomaaliya annaga oo ku taagan mabda ah Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddii labadan dal ay ishortaagaan qaraarada ka dhanka ay Soomaaliya ee la keeno golaha ammaanka, ayaa Soomaaliya sii ahaan karto sidaan maadaama aysan UN ka qaadan karin go'aan ku aadan xaaladda cakirin ee Soomaaliya. Cakirnaanta dhinaca doorashada ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid ay door ku leeyihiin dowlado waaweyn kuwaasi oo dano kale Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in arrintani ay madaxda dowladda ee mudaxileedkeedu dhammaaday u horseedi karto dhiiranaan ay xafiiska ku sii joogaan isla markaasina caqabad kasta oo beesha caalamka iyo qaramada midoobay kaga imaata aysan ka cabsanin, maadaama qaraar ka dhanahay hadii la keeno xukuumadda labadan dowladood ay ishortaagi doonaan. Laga yaabay farmaajo inuu u ballanqaaday dakhliga dalka sida shidaalka iyo waxyaabaha lamid ka ahi. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo saxiixday heshiis tallaalkii labaad lagu keenayo dalka ee caabuqa 19, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha Danjire Cawaale Cali Kulane ayaa saxiixay heshiis tallaalka loogu hortagayo cudurka caabuqa 19 shirkadda Sino ee dalkaasi Shiinaha. Tallaalkani loogu hortagayo caabuqa 19 ayaa waxa uu gaarayaa 200,000 oo tallaal oo dhowaan la keeni doono dalka Soomaaliya. Danjire Cawaale Cali ayaa sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in tallaalkani ay dowladda aan saaxiibada nahay ee Shiinaha ay dalkeena ugu deeqday. Safiirka ayaa ugu mahadnaqay dowladda Shiinaha sida hagar la'aanta ahi ee ay u garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya, isagoo si gaarna uga mahadceliyay tallaalka ay Soomaaliya ugu deeqeen. Dhowaan ayaa la keeni doonaa dalka Soomaaliya 200,000 oo tallaalka caabuqa 19 ahi.
calan sida media ugu imaa warar xaqiiq ah ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid